waa diyaaradda 320 Airbus shirkadda duulimaadyada ee Freedom Airline oo maanta daafurkeeda lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, ku xigeenkiisa wasiirro iyo sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda Freedom Airline. Diyaaradan ayaa ah mid ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, waxaana ay qaadaa 146 rakaab ah. Maamulka shirkadda Freedom Airline ayaa sharaxaad ka bixinaya diyaaradan, ahmiyadda ay bulshada u leedahay, iyo weliba waxyaabaha ay ka bedeli karto baahidii loo qabay duulimaadyada noocan oo kale ah. Waxaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha International Muhammad Ashraf ee Garoowe. Diyaaradda gadaasheeda taalla ee Airbus 320 oo ah markii ugu horreysay diyaar nooceeda ee ka soo degto degida Soomaaliya ama Puntland. Waxaa mahad Ilaahay oo xitaa gashay. Waxaa kaloo aan mahadcelinayaa mulkiilayaasha diyaaradda, Maad Xasan Abshir iyo Cabdiqaadi Caanuug oo runtii u dabran adeegay. Waxaa halkan maanta aan ku daahfuraynaa diyaaraddii 320 Airbus ee Freedom Airline. Waxaana aan u mahadcelinayaa dhammaan madaxda inaan keenay diyaaradda Airbus-ta ah, ayna runtii kaga maarmi doonaan meelo badan oo awal diyaaradda kulli ajaanibihii ay ka shaqayn jireen, maadaama ay diyaaraddan ay tahay diyaarad ay leeyihiin ganacsato Soomaali ah. Aad ayaan soo dhaweynaynaa kastamarka iga quruxda badan. Waxaanuna leenahay safar wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan. Waxaa intaa inoo labaysa in mikrofoonka diyaaradda gudaheeda wacyigelinta ah ama wargelinta ah aan idhaahdo uu ku jiro afka Soomaaligu. Madaxweynaha dowladda Puntland ee Dr. Saciid Cabdullaahi Dani, madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, cuqaasha management uu yahay, iyaga aysan ahayn diyaarad la soo ijaartay, ay tahay diyaarad ay soo iibsadeen. Sidoo kale dadka wadana ay yihiin Soomaali, aysan ahayn dad ajaanib ah, taasoo ah guul ay gaartay Soomaaliya oo dhan, gaar ahaanna ay gaartay Puntland markii loo fiiriyo inay diyaaraddaas imaan jirtay tiro ka 5 jeer ama 4 jeer asbuuci ay imaan jirtay. Waxa kale oo jira waxa weeye diyaaradda inay hadda ayaamaha kan ay tagi doonto domestic flights ama waddanka gudihiisa, hase yeeshee qorshaha ay madaxda soo wadaan ay tahay inay tagaan waddanka dibadiisa, ay tagi doonaan maxaa la yiraahaa Qaahira, sida aan qabshaha uu yahay South Africa, hadduu Ilaahay idmaayo India, inay tagi doonaan mustaqbalkana Yurub. Jidda iyo Abu Dhabi waxayba noqdeen hadda meelaha koowaad oo diyaaradaha ay tagaan. Dhanka kale, maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale wasiir ku xigeenka duulista hawada Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa madasha ka hadlay, waxaana sidoo kale ay bogaadiyeen shirkadda Freedom Airline iyo duulimaadka diyaaraddan casriga ah ay soo kordhisay. Aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay haddii Ilaahay idmo inay isku xirto dalka iyo dabadaba isku xirto diyaaraddan Freedom oo ah Airbus oo ah diyaaradan weli horay u imaan haddana ganacsato Soomaaliyeed leedahay. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay. Haddee waxayna muujinaysaa runtii in muxuu ahaa fiilka aviationku uu horumar sameynayo. Waana ku dhiirigelin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed inay aviationka aysan u daymo la-aan. Freedom waa u hambalyeynaya. Haddaba qaar ka mid a rakaabkii maanta diyaaradda raacay ee ka amabaxay garoonka diyaaradaha ee Garoowe iyo sidoo kale kabtankii waday diyaaradda ayaa Universal TV uga waramay dareenkooda. Shirkaddan oo iska muddo soo shaqaynaysay, waan ujeedaa maanta waxay marayaan heer standard jet oo Airbus A320 inay keenaan. Waa guul ay Soomaaliya gaadhay, waa guul ay dhalinyaro ganacsato Soomaaliya gaadhay. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Magacaygu waxa waaye Sud Sharaaxiis, Freedom Airline waa diyaaradaha Garoowe soo deg, diyaaradaha ugu tayada fiican, ugu duulimaadka raaxada badan. Marka waxaan leeyahay diyaaradda cusub hambalyo Team Freedom Airline, horumarkaas samaysan Ilaahay uu siyaadiyo, guulo badan baynu rajaynaynaa. Markii ugu horreysa ku duushay? May, marar badan baa ku duulay. Alxamdulillah, flightka aad u fiicnaa.
oo garow waqtigan waxa la joogaa waqtigii oo dabeysha gaaran ay socotay oo xog leh marka waqtigii oo degitaanka iyo kicitaanka diyaaradda tan oo kale oo weyn way ku fiican tahay garow oo muddo sano hadda ka shaqeynayay garoonkana wali aan la dhisin waagi konoko markaana alxamdulillah diyaaradda horna oo ku imaanay maanta waxa ku faraxsanahay diyaarad weyn inaan ka soo dejinay. I hope the airline and the country prosper due to this and the economy would benefit. It's the first flight and yes, I want to congratulate the country on it and thank you very much for the president to join us and to receive us in such a hospitable way. Sanadkii 2012kii shirkadda Freedom Airline waxay ahayd diyaaradii ugu horeysay ee Puntland ka soo degta iyadoo aysan jirin garoomadan casriga ah ee Puntland hadda laga hirgeliyay. Shirkadda waxay leedahay maanta ilaa iyo 10 diyaaradood oo tan ay ugu weyn tahay waa Airbus 320. Xasan Haykal, Universal TV, Garoowe.